kulanka oo ciwaan looga dhigay yagleelida hindisa sharciyadka dhismaha gudiga xuquuqul insaanka ayaa waxa soo qaban qaabiyay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo hay'adda Internews dadka ka soo qayb galay ayaa la weydiinayay su'aalo gaarayay lix iyadoo aysan meesha ka marnayn afkaartooda iyo tala soo jeedinta ku aadan hindisa sharciyadkaas waxayna dadku su'aalo ka weydiinayeen wakiiladii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya magacaygu anigu waa Cabdulla Maxamed Aadan su'aashaydu waxay noqonaysaa laba qodob baan rabaa inaan waxaan ka ilaahdo qodobka labaad oo ah xarunta dhexe uu degayo baalkeedu u noqonaysaa meesha gudigu uu degan yahay ana waxaan oran lahaa meesha leeyahay shakil yal dahayo in laga dhigo magaalo madaxda wadanka meeshaas in laga bedelo yaa magaalo madaxda wadasho waa laga bedeli karaa magaalo madaxdu wayna ahaan ka dhaalabada jeeda marka ana waxaan oran lahaa meeshaas waa fikir aan ku darsan lahaa qodobka afraad waxaa la yidhi 35 sano ugu yaraan halkan waxaa muddaa dhalinyarada inay ka baxday oo aan 35 sano mar hadii la dhaafo 35 sano hadii la joogo ama waa dhalinyaro cusub laantay ama waa dhalinyaradii meesha ugu dambeysay oo oran karaa marka iyadana waxaan oran lahaa labada commenti baan ka sii dhiiban lahaa sida oo kale dadka mantalka ama maskaxda naafada ka noqday dagaalada sokeeye markay Soomaaliya ka dhaceen dadka ee laga tirada badan yahay dadka naafada shirka ka ah ama indhaha noqoto ama gacmaha noqoto oo xuquuqdoodii dhammaan baad nidaamka Soomaaliya aan lahayn buddlan ayn kusugonahay taa xuquuqdooda aan ka korolayn waxaana loo qoday inta badan xuquuqul insaanka taasina bal in laga jaahilbixiyo agaasimaha su-aashadii ayaan markaa commissionku waxaa la xisaaray inuu guud ahaanba ku fargareeyo dadka dhan xuquuqdooda haddana special government maadaama dad ka mid ah ay ku jiraan government sida baarlamaanka oo kale bilow ugu jiro xuquuqul insaanka daliliisi uu sheegay marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqul insaanka xuquuqda insaanku waa wax xuquuq ah qofka ilaahay uu karaameeyay karaamo gaar ah iyo xuquuq gaar ah qofka ilaahay sii weeyo cidna ka qaadi karaan keliya waxaa maartay oo qaadi karaa sifo sharciya yani si ah xaq ah laakiin waa wax aan cidna ma aha sharaf ama privilege lagu siiyey oo marna kula dhalanaysa marna kaa tigaysa maaha marka mawduuc horta aad u ballaaran weeye in isaga horta yacni contextigiis marka horese laga hadlo intaan loo imaan waqti badan u baahnaa diyaargarow badan u baahnaa laga sii fikir u baahnaa bay laakiin ma hal maalin inaynu fikir fiican isu keeno oo aan tala fiican ka dhiibanno qodobkan muhiimka ah ee commissionka iyo aragtida aan ka qabno iyo fikradda aan ku biirinayno dhismihiisa hal maalin waa waqti aad u yar dadkan maxkamadda ah oo dadka iska xiraayo ingiriiska ugu wareejiyo waxa weeye dad la xisaabtama haddii la helo war dadkan muddo ku xelaya la yidhaahdo waa xaqsoo qofkooda waa waxaan la heli karin waxa ummaddana dhaqan fiican bay ka helaysaa xaquuqdeediina baa helaysaa laakiin anuu ficiliyo cadaaladxumo waxa si looga dhamayn doono iyo dadkaasi meel laga keeni doono maray mahayo laakiin haddii dadkeeda la helo hadde waa wax aan waa taraaf weliba raf ah weliba ka tarjumaada ah wuxuu u baahan yahay inay hadda keliya wax weeyaan wuxuu in la isla fahmo wax gaash ku qorob nafarka laakiin layoutka iyo lamrada say isugu xigaan iyo waxaas oo dhaqaalaada ku jira waxba yacni bacdiba uu aad iyo aad daraafto yahay marka ugu dambaysa markii xogaha oo dhan aruuriyo dad technicala oo luqada sharciga wax ku qora luqada sharciga hadii waa ka duwan tahay luqada caadiga oo wada hadlo khubaradii baa jirta loo geyn doonaa waxyaabo badan baa la luqadayn doonaa dinac sharciga loo bedeli doonaa marka uu golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha u tagi doono waa nuqulkan aada uga duwan oo sharciga oo lagu daray macnaha waxa waaye guddigan waa guddi ma aha xibnihii commission xibnihii commissionka maaha ayaga ayaa fulitaankii oo mursadacintii ayaga ayaa furaya ayagaa dooranaya ma garasa isla markaa haddana uu sii mara bay sii maraysaa sida uu dhigaya dastuurka baarlamaanka marke maadaama ay dastuuri tahay baarlamaanka ayuu sii tagayaa laakiin tan waxa waaye waa fulitaanki marka howlaha mas-uuliyadda culus
شقوين كانوا كلام علوب عليه نك إنه ليه كرياره وصومري وسيرس مركب خوف أدل يا رب سبحان الله تويكم ليلا دا داسي أدي أنت على صوص بروح على جرك تان الخوف كأوهين ولا إكسبرينس مركب خوف كي جد يا استجي وإنه هذا أوجما خوف وحق إكسبرينس ده دولة للي هي وحام مهمة إن لا إسه يوم الرأي كوميشن أو كما تحبنا دولة ده أو مر والبا حالة كستة أو بحقود الحقوق ده أدناها إنفستيجيشن كوسا مايا دبقال كوسا مايا أبا هذا حتى المحكمة سو سارة دكي أرماها بحقود بكسميه وقد بنتي أيها كلان كاس وحكسو بحي أفكار يتلوين مهمة شرعية لقد سيئة قد حقوق الإنسان إذا أي تاي مركي قهر ريسي أو صوماليا لقسم يو قد قابل سن دبقالك أي حق جنت حقوق الإنسان كلان كان يو كوالا مدى أو كدعي مغالوين كواوين دلك صوماليا وحاول جيتك لقلي أي تاي إن أي كسو بحان شرور لقوح قد حقوق الإنسان دلك صوماليا عبد الحسن ربلا أو تفيق قرنك مغالو دقروي